waxaa magaalada London ka dhacay munaasabad lagu daahfurayay xisbi siyaasadeedka hoose. Xisbigan oo ay halkudhegyadiisu yihiin sinaan, horumar iyo cadaalad ayaa ka mid noqon doona xisbiyada siyaasadeed ee Puntland. Bismillaahi raxmaaniraxiim. Waxaa farxad noo ah inaan iskugu nimaano xaflad taariikhi ah. Anu horseed baan ahay, wax kasta horseed looga baahan waa laygala soo xiriiri karaa. Waxaan u malaynayaa caawa, waxaan meesha isugu nimid furitaanka urur siyaasadeedka horseed inaanu caawa halkan ku daahfurno. Sida horteena ka muuqata, dadka inta badan wuxuu gacanta ku hayaa dastuurka, waxaana weeye urur horseed hayaa sida dastuurka iyo ku qoran nabadda, cadaaladda, dimuqraadiyadda, midnimada iyo horumarka. Waxaan caawa halkan ku caddaynaynaa in halkan lagu daahfuray ururka horseed ee UK. Waxaanu isugu nimi caawa halkan inaynu furo xafiiskii ururka horseed ee UK iyo Yurub, maadaama reer Puntland qurbajoogtu meesha ay ugu badan yihiin ay tahay UK. Halkan waxba ka magacaabi mayno habeenkan caawa ah. Waxaan rajaynayaa reer UK idinkaan idin dhaafaya hawsha. Idinkaa yaqaan qof walba wuxuu ku fiican yahay, ku firfircoon yahay, ku wanaagsan yahay. Hawsha idinkaa ayaa insha allah idin dhaafi doonaa. Liis aan jeeb ku sita idinma akhriyi doona insha allah. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddii aan nahay jaaliyaddii UK Puntland ma caawa in ay ka qaybgalo, aan ka qaybgalo daahfurka xisbiga horseed. Munaasibadda tan sharafta laynu ku dhaadanayno oo ah maaragtay haddaan ummaddu hoggaan lahayn oo ay waxay ku dhaadato ama isugu timaado ama ay danaheeda ugu sheegato ama cadaaladda iyo sinaanta iyo magaciisiga ay ku samayso haddayan lahayn, hadda wax kale hoggaaminaya iyo wax berri laysku hoggaaminna ma ay ahaa. Caawa waa daahfur, waxaynu isugu nimid dad badan oo micnaha oo howlo badan ku maqan baa jiray oo nagala soo qaybgeli lahaa oo cudurdaar sameeyey, laakiin waanu ka qabnaa. Oo caawa un waa daahfur, laakiin xafladii weyneyd ma aha, yaa loo malayn xafladii weyneyd. Taa waa inaynu isla fahno, waa daahfur un UK ahaan weeyaan. Arinta haddan xisbiga daahfurkiisana runtii waxaan u jeedaa maaragtay waxyaalo fiican oo horumar iyo cadaalad iyo haddii la yiri nabad waa intii dadku u baahnaa baan u malaynayaa. Waxaa mahad Ilaahay ah maanta oo 2018 lagu jiro inay Puntland horseed u noqotay inay axsaabta xisbiyada badan inay u tallaaba. Horseed waxay ka timid caqabad, waxay kasoo gudubtay dowladda Puntland qabaa'il. Qabaa'il hadday kasoo gudubtay axsaab, axsaabta hadday timidna waa xor, qof kasta sidu rabo ayuu u qaadan karaa. Waxaan ku faraxsanahay inaynu caawa daahfurayno ama aynu bilowgii horseed, xisbiga horseed oo aanu member ka nahay annagoo reer UK ah. Halkan waxaanu isugu nimid caaway xisbiga horseed. Waxaan taageerayaa soona dhaweynayaa daahfurka xisbiga horseed. Waxaan caawa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qaybgalay xisbiga horseed.